iyadoo muddooyinkii u dambeeyey bulshada gobolka sare cabasho xooggan ka muujiyeen sareyaasha sharci darrada ah ee qaar ka mid ah dadweynuhu ay ka wateen deegaanada gobolka sareer, gaar ahaan dhulka cawsku ka baxo. Ayaa qaar ka mid ah bulshada gobolka sareer oo la hadlayay telefishinka caalamiga Star TV waxay cabasho xooggan ka muujiyeen sareyaasha sharci darrada ah ee lagu ootay xoolaha, waxayna baaqayla dhaan u direen xukuumadda Soomaaliland. Horta dadka anagu dad shacabaanma dadkaa shacabka ee muslimiinta ee culimada ah ee dadkaa shacabka isu yimi seerayaasha kalidii noolayayaasha waxaanu isla garanay in la baabiiyo oo meesha laga saaro oo dulmiga dadka uu ku jiray ee ilaa iyo 2019kii soo taagnaa inaanu wax ka qabanno oo aanu ku dadaalo oo nalaga qabto oo dowladayada iyo kawsarkayaga iyo bada saabka aanu la kaashanno. Sidaasaanu isla garanayna war waxaanu leenahay oo dowladda leena oo aanu leenahay bara saabka leena oo xukuumadda leena oo aynu leenahay dadweynaha war nolosheennii waxa baabiiyey oo dad ku baxay oo duunya ku baxday oo harugu baxay wax waliba harugu baxay taanu soo gudbinaynaa seerayaal. Haddii annaga maanta shicibkii carabiga ahaa ee reer miyiga ahaa arrintu ay ku soo kortay oo ay u timi oo wax la weydiinayo, annaga waxaanu isgaarsiinay oo noo meel yaal in oodaha la baabi'iyo sharci darrada ku dhisan, oo dowladdu xoog bay leedahay oo aqoon bay leedahay oo awood bay leedahay oo itaal bay leedahay oo waa xukuumad inay baabi'iso ama kawsarka ahaato ama dowladda ha hoose ha ahaato ama madaxda ha ahaato ama mbacha ha ahaatee, waxaanu anagu ku garab taaganahay wixii oodaha laga qabanayo. Horta shicibka way iskaga mid, waxaanu mushkati ka nahay ooda seeraha ee xaaraanta ee nin waliba ootay 9 hektar. Waxaanu leenahay haddii xukuumad hiso ooda xaaraanta ah nalaga baabiyo iyo dad islaami, waxaanu ka hadlaynaa anigu markaan ahay kaariye ninka maanta hadlaya waxay oodaasi waxay ii geysay cayna baan ka cabi jiray oo habareeshi baan ka cabi jiray oo wadaamaga baan ka cabi jiray oo ceeldaa baan ka cabi jiray oo waa ceelashii laga cabi jiray markii meel aanu u soo marro wayna ceelashii laga cabi jiray biyaalaha. Xukuumadda waxaanu ka codsaynaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, golaha wasiirada, bada saabka gobolka, xaaraanta ee sharci darrada ee dalka haysata in laga baabiiyo aanu mushkati ka nahay anagoo ku hadlaya afkii dadweynaha gobolka Saraar ee raacatada ah. Dadku wuxuu ku noolaa xoolo dhaqataan aan lagu hayn, beeramaanaan lahayn, sanco kale maanaan aqoon, xoolo dhaqataan wayn, xoolo geeli waanalagaga laayay, xeraa lagu leeyahay. Xukuumadda Soomaalilandna waxaanu ka codsanaynaa walaal inaanu idinla shaqaynaa, idinna aseeraha naga baabiisaan. Seeruubka geedaha qura maaha, dadku dhulku ku waashay inan yaroo jiriya oo aan usbaloo dhisan karayn baa wuxuu odhanayaa 100 balood baan leeyahay. Buurahaas oo dhammi waa idan yihiin, meel walba dhagax yar baa yaal, meel walba iska rogaa taal, meel walba keeriyoon baa yaal. Waddankaa dhulka banaa dhirta diirkaa laga mariyay xine la mariyay. Nin weyna wuxuu leeyahay anaa intaale baligii biyaa wuxuu leeyahay anaa leh. Ummaddii gebigeeda waxay noqotay dhul la qaybsada bay noqotay. Dhibaato aad u fara badan bay hawshaasi noo geysatay. In badanna waanu qaylinaynay dhulka dowladaa ka talin jirtay. Ninku nusbalood la siiyo mayaa nusbalood ma sheegan jirin. Maanta nin godin iyo hangoor sita baa odhanaya intaas tarbaan leeyahay 10 kun oo geed buu qalajinayaa, nafsi walaalkiibuu goynayaa, hashuu daawrkiibuu dilayaa. Inta qasan lama tiri karo walaalayaal. Waxaanu leenahay haddaad dowladda Soomaaliland tihiin oo madaxda iyo mas-uuliyiinta tihiin, midna la jooga iyo mid naga maqanba, waxaanu leenahay hawshaa wax nala qabto. Si kastaba ha ahaatee, seerayaasha sharci darrada ah ee qaar ka mid ah bulshada ka ooteen deegaanada ka tirsan gobolka Saraar ayaa dhibaato xooggan ku haysa dadka iyo xoolaha, iyadoo ay xukuumadda Soomaaliland gabi ahaanba ka gaabisay baabinta seerayaashaasi. Cabdirasaaq Aadan Cabdille, wararka Star TV, magaalada Caynaba.